داود يال هل كان واه برحدة حرنت قلها برلمان كسومان دان وحو ما أنت مركلة دقال كل حمري حلدبان كترسن قلها وكيلة سومان دان دقال كايا كبلامي هل با حلدبان إسو أقاري إلا آفر حلدبان دقال كايا دحمري هل حلدبان ودين عاي سدو كلا سد حلدبان أو إسكو دين عام حلدبان ذا دقالمي أيا غار كود هدا أي كبحن حرنت قلها برلمان كهل كاي سد حلدبان هدا كسوغن يهنا xildhibaanada hadda xarunta ku sugan oo qaar kood isku daynay inay wax ka weydiino sababaha keenay dagaalkaasi ayaa guud ahaan toodba ka durdartay ugu dambeeyti waxa xusid midan in dagaalkani hadda dhexmaray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo bilaabay ka hor intaan la fadhiisan kalfadhiga mudanayaasha golaha wakiilada ilaa haddana waxa la sugayaa kalfadhiga xildhibaanada golaha wakiilada oo la isweydiinayo ma qabsoomi doona mise ma qabsoomi doona xildhibaanada dagaalamayna waxa xusid midan in hal xildhibaan uu ka mid yahay guddida aan shaxmarinta ee loo xil saaray inay ka soo tala bixiso xildhibaanadii hore ugu dagaalamay xarunta golaha baarlamaanka gaar ahaan golaha wakiilada daawadyaal wixii horey ka soo kordhay xaaladda hadda ee golaha wakiilada halkan ay nagu la wadaagi doonaa.